الله أكبر الله أكبر سونكا صورت يا عبتان كيد وحي حاران تيموبان مرك او قوابري ويستاقو وحينا حلالوبان مركا اي لبدادو اي قد كيدا قشو حدا ما مركا لاتشوغو هرقيسا اوها عاسمة دا سمالي لان دادكو وحي كو سحورتان تهن يشكي فرابادان تاسي او اي سبب ويهين ايدان كان مساجد دا اي كلب مركا اي كعان اي دقوه دو مغليان حدياد كعضو صدح دي هبين نمو الا افرتي بركا هبين نمو وحا ايدان ايدان كاسينا وكدا كرادا وحونا بحيا إلا يلقى قارو إذا كا صلاة الصباح مرن بدنيا خلاف يا كتشر مدي إلا أنت إذا كا إي وقت كاستو رمضان قارها نحلق سحورتا تاسيو أي سبب يهين إمام يدا يمو الدين ندى مساجدو حتى بقار كم إذا دونها كودا غن مقالة هرقيسا أيا ولا حوغان كموتشي مدي إلا أنت إذا كا إي مساجدا ومدي بمرا ديميو شعبك أيا باق دير وقيل دان أو دري وسارة الدين تيو قافتا وواه مدن مسؤول كوا سومالي لان مرها الدين تا شعبك والله اللي مقبايا سي بي تي في نوحا يراه دين إذا كورتو حبرا ما إلا أفرتا صدح دي أفرتا مريد إلا صدح دي أفرتا إلا شنط إلا محانكور هذا أفرتا يبركي تاوسعوني دادك سحورنا يرم بشكولة دوين بوكو هيا سيدي ربدان تي ربدان تكو ريسي لون بدي حلم بدي يبان ورن لها وسارة دين تي وقفتو حان ورن لها سيدي ربدان تي هوري تو قليتو چدول اي كو ادمان حلو سميو او لو سميو چدول كي لكن چدول كي لو سميو وصند كي هوري ايا صند كان ايو او ود سعودو ويان مركا وحان ورن لها محان كورا هدا اي وقت عيمن او جد ولا او اي وقت ساعد ودا ادمان حلو سميو دادكي قار باي مركي سيادان سحورتا لا ادمية دبي تنو حسوني تلم تلم ادمات دي هريتا مسوى ادمات دي دنبي توقع ليتو بركا لا ادمو افرتيا بركا يا قفونا آنو جد والك مساجد دا آنو لسعونين مشكلة دوين بي تاسوكو هاي سامي وقتي يا مركا وحاول لها سي عيمن حلو مبدايو saacad iyo jadwal wanaagsan ah loo sameeyo muwaadiniinta qaladaad badan uu ka jira taasna waxa keenaysa aqoon yaraanta ay leeyihiin marka waxaan xusuustaa 2020kii ay ahayd baan maleynayaa waqti maalin ay qoraxdu madowatay marka deynagu shaaficiyay inay hayo korbay u qaadayaan marka de quraankii marka qamarka haduu madowado ayaa kor loo qaadaa quraanka marka ka waxa keenaysa ee aqoon yaraanta muwaadinkiina maaragtay ka sii hooseeya marka anigu waxaan ku baraarujin lahaa horta muwaadiniinta inay eedaankooda xataa iswaafajiyaan oo deelin ummada xilbayo hayaana wuxuu waa lagu xisaabtamayaa inay de wasaaraduna ay doorkeedii qaadato oo ay la timaado inay wixii madaynaysa xataa wax oran lahaa ummada ha loo mideeyo qudbadaha jimca si maaragtay ummada de loo jiheeyo oo ayaanay waxa xukunkooda diinta ay dadka u daba fadhiisanayaan aysan ahaanin dad kala tagsane yacni wixii loo mideeyo iyagoona cidna lagu cidhiiriyeen wasaaradana waxa oran lahaa doorkiinni iyagana de inay qaataano ilaan ummadda way u shaqeeyaan mushaar bay ku qaataan meesha ma joogaan inay iska joogaan ma fiicna marka waxa oran lahaa in doorkiinni qaata horta eedaanku waxa fiican in loo hoggaansamo ama amarta wasaaradda loo hoggaansamo sababtoo ah iyada dowladdu ku magacowday ummadda mas-uul uga dhigtay marka si aan wax u khalkhalin oo dadka qaarkood min salaadii subax ama xil kale inuu moodin in amaamirta lagu shaqeeyo kale wasaaraddu waxa ka soo saartaa hadii jeer waa u qof midaysan oo ay leedahay saacadda mararka inta markay taagan tahay hal eedaamo hal laguna joojiyo marka eedaanka saxuurta kan kale salaadana mar hal la bilaabo intaasoo marir halkan ha lagu joojiyo laakiin ma dhagan ugla imaamiyadu waxaad moodaa nimbambarku ma barownin macnaha halka ka bilaabayo dadna lagu khalkhalaaba meelaha qaarkood marka daagto markaan waxaan soo gudbinaa farriin aan u diray wasaaradda diinta oo qaabta mas-uul baad ummadda u tihiin dowladduna waad wakiilatay ummadduna waxa weyn ninka wakiil u ah marka inaad amarka cad ka soo saartaan masaajidka xilliga loogu talagalay ka dambeeya ama ka horeeya si aan ummaddu khalkhal ugu dhicin saxuurta ugu xumaanin ama salaadda ugu xumaanin oo khalkhal ugu salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh
arinta wax saaran inay iswaafajiyaan oo ay imaamiyadu masaajidda inta shuruuq qabtaan bal arinta deegaan ka soo saaran ayaan fariin lahaa shaqada xafrada salaatu wasalamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam kulli wax la hadlayaa masaajidda eedamada in la mideeyo kulli waa muhiim eedanka hore in la mideeyo oo had matalin dambigaadu way balaaran tahay masaajidda farabadan oo ku yeelan wax laga yaaba meelaha qaar kood in saddexda la eedamo eedanka hore إلى أفرطي بركة والسعودة والقيابة مركة وحوي سياي داتكم مارتا يعني خلخل بدن ودري من دايقون خير الله سيوي دذاليا ومارتا دي دذال بيق لفتود موچينيا سيهاتي دي خلخل بدن با ومدي كوي من كراح مركة سياني تاسي ودعين وحلو باهي هي إن ليسو كينو إمامي دا مساجتي دا دمان مركة يوسارد وكهول قشو ويدور كي قاطو الله أكبر شيخ بربراوي oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa isna sheegay in dadku ku jahwareeraan eedanka masaajidda ee kala horeeya wali mushkilad bay naga haysta eedanka waxaan filayaa inaad la dareensantiin dhowr iyo toban daqiiqo bale laba aadaan oo subax u dhaxaysa balaad ka war hadda Ramadaan tan inuu ku jiray maanta soo afar ma ayaan u qiyaasay masaajidda qarkood gurigeygan dem saadka la jaarka aan ka maqlayo qaar ba dhowr 10 daqiiqo u dhaxay aadaankii dambe salaad subax bal dadku yey raacan waa tan ma ka hore oo way joojiyaan suxurti ma ka dambe raacan oo iska cunay ilaa ka dambe dib dhigaa weedaamayo arrinkaas khald weyn weey muwaddin kana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu raal imaamu daaminun wal muaddinu mu'tamanun وقف لآمني دادك وقتي عباداتك أي كو آمنين بكوانو حلوين سصارو تحر وصمعي وقتك وإلاليو جيستا كالي أنغو تحرا عينا عباشادا يقيل دانتا شعبكا وحانو اسكو ديني إن أنو وسارد داد دين تي وقافتا سمالي لان أنو وحكا ويدي نو قرشاه وغميل يالا سدي لو مدين لها إيدان كمساجد إي حلقة سحور تا وقت كستو ربضانا وي نو تمادا شعبكي نو تمادا هدين ما تنصيبو يالاني وحوي وحجرا رنتاسي هدي أي شرطة وسارد كماي هولي رئيسان kal hore iyo kal saddexaadba warbay ka soo saartay jadwal bay u sameysay sanad walba jadwal baa loo sameeyaa saacadda daakiraada la bilaabiyo saacadda uu dhamaanayso inta u dhaxaysa labada aadaan oo 54 minuto waa loo kala wada xadeeyay mushkiladda hadaba meesha taagan waxa weeye culimadii baan wali saani ula qabsan waxa ay jiray dad waayeela oo aan jadwalkiiba garanaynin waxa jira saacadahan imika la eego oo midiyadu tilmaamaysa 4:15 midina ay 4:00 tilmaamayso sidaasina ay sabab badan keento waxyaabaha saa jira marka wasaaradu waxay u imika ku qasbantay oo uga meel yaala in siimanaar loo qabto la fahansiyo in maaragtay inkasta han ugu qaato in arrinkaas sidii looga dhaadhicin lahaa ee waqtiga lagu dhufanayaano isku mar ahaan la waqtiga la joojinayaano isku mar ahaan la kaasaanu imika gacanta ku haynaa nooga meel yaala Ahmed Cirsi CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121